wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Yaasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminayo ayaa muddo ku maqnaa koonfurta gobolka Sool halkaasii ay u tageen inay xalliyaan beelo walaalaha oo halkaasii ku dagaalamay wasiirka oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ayaa iga waramay qaabkii ay u xalliyeen beelahaasi walaalaha ee dagaalku ku dhaxmaray deegaanadaas la socotaan muddo ayaan ku maqanayn koonfurta gobolka Sool oo colaad xumay ay laba reer oo muddo dheer qaadatay ay laba reer ku dhaxmartay alxamdulillaah aniga wasiirka dibadda taagan Maxamed Mushaabees wasiir dowladaha madaxtooyada iyo culimo iyo niman madax dhaqameed oo badan oo ilaa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ka yimi ayaa muddo bil ku dhow laba gaarsiisa ba jiida ku maqnaa hawshii colaadee labada reer ee deegaanka dega ee dalku ka wada warhayay ee dhibaatada badan u geysatay dadka dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo burburka badan waqtigaana laga dhaxlay ayaanu hawl ka galay alxamdulillaah si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay meel wanaagsan baan u gaarsiinay sidii nabaddaas u xirantay ilaa imika wax dambe oo dhacay ma jiro dadkeena waxa doonaya inay aad arrintaa maxaa waytay u soo dhoweeyeen oo ay diyaar ugu yihiin inay nabadda adkeeyaan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka oo jiida ku badan oo la geeyey oo muddo sanad iyo dheeraada imika ilaa 12 guuto ay ka hawlgashay ciidamada shaqo aada u wanaagsan bay ka qabteen iyagaa meeshii ka odayaala ka cuqaala ka dowlad a ka bilaysa hawl aada iyo aada mataqaana u ballaaran bay ka galeen waana ugu mahadnaqaynaa markaa iminkana odayaashii ayaa iyaguna oo markii hore dee daydaygii iyo wixii colaadda kicinayay iyo wixii hurinayay ay ka qaboobeen baa nabaddii si wanaagsan gacanta ugu haya ciidamadii dowladdana la shaqeynaya maamuladiina waxaad moodaa inay dib u soo dhismayaan marka alxamdulillaah arrintu aad iyo aad bay ugu duwataay tii hore sidoo kale Maxamed Muuse Abees wasiir dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliland oo isna ka mid ahaa wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadalka wasiirka sii adkeeyey waxaanu fariin u diray labada beeleed ee walaalaha ee dagaalku dhex maray isagoo fariintiisuna la xidhiidhay in la adkeeyo heshiiskii labada dhinac ay wada gaadheen sidaa uu sheegay wasiirku hawl adag oo baaxad ballaaran bay ahayd oo aan muddo dheer ku maqnayn ilaahay xamdigii arrintaas way xidhantay nabaddiina si wanaagsan bay u sugantay meel wanaagsanna way maraysaa anigu waxaan ku darayaa in aan u sheegayaa ummadda nabadda qaadatay inay nabaddiina adkeeyaan wixii ayn isku ogeyn iyo ballankiina ay halkeedii ku hayaan annaguna wixii aanu ballan qaadnay aan ku maqnayn inaanu waajib wixii naga saarnaa iyo hal waxay gashay luluul ay lahayd baa inaan u gallo oo aan soo dhammaystirno sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanan leenahay ummadda dhibaatadii dhacday cawdkeedii ilaahay siiyey inuu maantana ugu beddelo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo inkastoo wasiiradu sheegeen in nabadaynta ay ka midha dhaliyeen haddana waxaa soo baxaya saluu ku saabsan wadahadallada kaasi oo ka soo yeedhaya qaar ka mida madaxda dhaqanka iyo weliba dadweyne kala duwan oo ka soo jeeda deegaanadaasi Batri Kosar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.